iyo baarlamaanka dalka gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda sidoo kale waxaan booqannay meelo badan oo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin xarunta nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka waxaanu kala hadalnay ictiraafka iyo madaxbannaanida jamhuuriyadda somaliland horumarka iyo xiriirka labada dal waxaanu kala kulannay soo dhaweyn iyo dareen fiican oo muujinaya qiimaynta waddanka loo hayo iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kobcaya waxaan rajaynayaa inuu noqon doono saaxiib inoo soo kordhay oo ka mid ah dalalka midooda Yurub sidoo kale waxaa wasiiradii la socday la kulmeen qaybo ka mid ah dowladda UK ee magaalooyinka London iyo Cardiff waxaan tacsi u diray shacbiga Somaliland qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday shaqaqooyinka ka dhacay Boorame iyo ardaydii ku nafweyday badda Berbera ilaahay naxariis janno ka waraabiyo innagana sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo maadaama doorashooyin inagu soo fool yihiin oo inoo qorshaysan yihiin inay dhacdo bisha March 2017 waxaan ku dadaali doonaa in xoogga la saaro sidii doorashada waqtigeeda ugu qabsoomi lahayd dalka oo dhan degmooyinka doorashooyinka hore si fiican uga qaybgelinna waxaan ugu baaqaynaa inay maanta si buuxda uga wada qayb galaan waxaa igu waajiba inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeena adkayno aynu ku dadaalno xoojinta nabadgelyada iskana ilaalino tartanka doorashooyinka inaan tartanka doorashooyinku dhexdeedna ka abuurin tafraar bulshada Somaliland gudaha iyo dibadba waxaan kula dardaarmayaa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno sidaynu u difaaci lahayn madaxbannaanideena shacbiga Somaliland waxaan ku ammaanayaa siday uga midaysan yihiin qadiyadda Somaliland markale dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay aynu ilaalino nabadgelyadeena oo meel uga soo wada jeesana cadowgeena gabagabadii maanta waxay ku beegan tahay munaasabadii xuska maalinta mujaahidiinta sidaa daraaddeed waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan mujaahidiinta SNM meel kastoo ay joogaan intii dhawaatayna waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis jannada ka waraabiyo